guddidiis xilqaanta ee dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahiyeen ujeedada kulamo kala duwan oo ay la qaateen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Waxaanay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay in xabsiga laga sii daayo laba mas-uul oo ka xidhnaa xisbiga mucaaradka ee waddani. Maxamed Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha guddidan isxilqaantay ayaa faahfaahiyay ujeedkani. Guddigani aad aragtaan qaarna ila fadhiyaan qaarna iga dambeeyaan waa guddi isu xilqaantay, waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lixjeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaari karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaradka, waxna ka qaban karaan. Dorhaad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo Ucud. Waxaanu ka codsannay inay na siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaradka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweynaha aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xisbiga Wadani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Soomaaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xisbiyada mucaaradka aanu gacanta ku hayno, kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno. Allaah mahadleh, halkaasaa qoraalka hadalkaygu ku dhan yahay. Waxmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaada Sare Xamse, Telefishinka Caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.